بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسور وهذا ورقة صومالي كابل ويدين كاقي إيمانا يمقالة نيروبي وحانا وديارا عنقو عبد الله أحمد علي وضبطات كودا وندون تان كودو قدور كرورنا وحا كمدا دولة الصومالية يا وحي توبر وسعرتي إذا مولو دياري وجيق اللباد إلا دقالن كوحدة الشباب maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa lagu baaqinayaa wax ka qabtaan wadooyinka burbursan ee caasimada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxa laga dareemayaa u diyaar garowga maalmaha xurriyadda ee 26ka Juun iyo 1da Luulyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa gurdhowrka ku daawan doontaan u diyaar garowga. شركه الصومنت تيليكوم waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar ay u soo xirtay ciidamo loo diyaariyay wajiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab faahfaahinta warkan waxa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra'iisul wasaaraha xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Saalax ayaa waxa uu toobar u soo xiray ciidamada ka tirsan xooga dalka ciidamadaani toobarka loo soo xiray waxay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeena waxana ra'iisul wasaaraha oo la hadlay uu sheegay in ciidankani ay qayb ka yihiin diyaar garowga wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay kula jirta dowladda Soomaaliya kulankan maanta ee halkan aad ku fadhidaan habla iyo ragba inaad ku tababarataan arrimaha la xiriira ilaaqaadka ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ay la yeelanayaan bulshada hantida iyo sahayda iyo agabka ugu weyn ee aynu haysanaa dowlad ahaan ma aha qoryaha aynu sidanno iyo rasaasta aynu sidanno iyo saanada aynu wadanno markaa ee waa garabka iyo gaashaanka aynu ka filanayno bulshadeena waa muhiim markaa askariga Soomaaliyeed inuu leeyahay tababar u suurta gelinaya dadnimadii iyo dhaqankii iyo diintii waad ku soo ababteen laakiin inaad u professional u tababarantihiin inaad la macaamishaan dadyowga Soomaaliyeed meel bay joogaan marka meel cusub gacanta lagu dhigo muwaadinka Soomaaliyeed ee goobta jooga waxa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inuu ku hoos noolaa cadow caburiya handada xuquuqdiisa duudsiya naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa muran geliya mugdi geliya ama waxyeelaba soo gaarsiiya markaad u tagto waxaa laga rabaa inaad si dadnimo leh soomaalinimo leh islaamnimo leh ehelnimo leh ula macaamishaan dadkii shalay oo u dambeysay ayaa waxaan arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo biyo u dhaaminaya maamulka Bariise telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan wadooyinka burbursan ee caasimada faahfaahinta warkan waxa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane mashruucay aan lahaynay 2016kii ee ay dalka ku dhisa $1 ayaan dib u soo celin doonaa wallahi mashruucaas hadaan si u fiiriyo mashruucaas waa fashion ma dhigi kara waayo lacagtay qaadanayaan xaraan weey garfan xitaa ma ka gadan karaan wallahi billahi tallaah wadadan maamulka dhismeed waa ku fashilmay wuxuu ku fashilmay taa dad oo xalaal cunay uma dhiibanin dhismeed hadda kor la dhisay laba bilood taan ma dhisna dhisme oo wax yar oo dabiic ah la dhisay waxaa jira tayo la'aan wadooyinka marka ugu horeysa during construction ka in tayo la'aan ay jirto tayo la'aantaasi tay ka imaanaysaa waxay ka imaanaysaa materialka la adeegsanayo waxaan bartanka ka taaganahay wadada ka timaada buundooyinka ee tagta isgoyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho wadadan waxay si aad ugu dhowdahay ay kaabigana ku haysaa halka dalka looga arimiyo ee Villa Soomaaliya waa wada muhiim u ah
السعود كجديد كيدد وينه. هري إن وضدن وحلو قسم يد بضيع تر وحنا قسم يي مامل كقبل كبنادر ووقت جاسي تلده هي قدومية وقت جاسي يوسف حسين جب عالم الدالة ووقت جاسي لقولي سو وضدن حل ضرر كل سو مشروع عسو يسيج هرجلي وضدن أيه هري لو قف الشلم اسمه هذا ووح على الشيء مركي وقت جاسي اللي سي إن لببل أيسان سيدا هين أو بربر لحال وكيمد قبل كبنادر أو تلاذا كه يقدومي يوسف حسين جم عالم الدالة أيه كوف الشلمي اسمها وضدا كتما دبون دوين ك لا إزجوز كعلى قابته سلام دو حن تجي دونا ودوين سيدنا عمل أبر برسن سيدنا أقاب درن أكويا لما قال هذا مقدشو دبا تبدأنا أي شعب كقبان برتان عند احتاجنا هي سيدات أركتان أما إذين مقتبة ومال قشنا برسن ما هن قاب قش لو قلت لقلي ووضم مهم كسب بحدي إيميجريشن ك وحنا تكتا وضدن إزجوز كشي على سوف تجمد خضن قبل كبنادر وضدن وح كم مغضة ضيع عاد وبضن حد وح إنه قطيب بلا عدو خري وضدن أيه ودسنات وحنا كم يدهد ودوين كيل وقول لسه مشروع حل ضرر كل لسه ذلك هاجا وهرجلي قدومية وقت قاسي هذا إنه قدومية ك قبل كبنادر يوسف حسين جم عالم مدالي والله وح كلية دولده كوفش اللي أنت بوح ودوين كاس كيف كم هذا ودوين كم قال هذا مقدس وهم فهمتي والله عدان متولين هاي دتك ديبك أقوين قبوحة وأنا جوان فاهمينه عشوران بحنا وحول بان بحنا وحول بون نقول سوري واسو بنا أمر كستو نقول سوري واسمينا تهذا كلام ميلا نكرة حسنا وداء نكرة حسنا أمرنا والله أنشيغا مجرتا أمسنا والله مشروع عصدان سيوفيريو مشروع عصو عفش المعطيه كراوايو وايو ودادا دي هل دو مقال لدا هل دور كل سو أنا هاد أوجيدة موجيدة صوبتو ميلا بدنا ودادا لرسن بميلا كليا بس أي مران أودوي كرسن مركا تاسو وين نكون هالكاس دور كورس بسم الله الدولة دمرتو ما يلاك كلا نوح واي سيدا دوا دولة العاية كقايتها ومتون على غادا واحد من كل عقل لغة هذا حافي عن مهمة من كل فيري عاد واحد لغة اللغة ما ودوين كل لغة ما مفهمت دور جرا لغة فشل ما حد هالجر ما دور جرا لغة سي ويل سامان مفهمت واحد اسمه طيلة ما لغة ما هو لواد زايد أو مو خط بعور حتى عند بعض المركب مرة لبيكم مرة يموتون حتى خار أمريكا أمريكا وددي بربر يا سماع مركو إف أنا على تين وددي أو سيد هاد كهر لو لسه سكت سوى نسكت سوى ناس لو هاد كهر بعال لسه اسمي اسمي هاد كهر لسه لو بالحطام لسه اسم وحير ودبي أهل لسه ودد أنا ما ملك اسمي وقف في الشمي وقف في الشمي عيد تدد حلال عنا أمدي بني فهمت حلال تقف كتو عنا ودد سنة دام على لسه هاد ودد مدحينا عمره إلا في السوني إلا يساس عمره لا يو قرد ميري وداس بيلة في الاستموي تجب مال مفهمت ودان تجب كعو كانوا عتا عرض لام في عن لوجو مشوبين جاي في عن لوجو مشوبين عرق أو تدنيا لوجو مشوب هل بالمكان السنة بس كعبلاد مقارم سيدا دك صلاوت وداد هو قاد الدرن وابجود دابين تابه وهل بولا وداد دم وحمرين إلا يو عتك تا علاش لا أفقوي تك تا وداد والله أدي هذا نقول حما محنك قبنا كراه ويا مذاحل اللي ربي إني وحك قبطة يجي يا بس إذا نقول ما يو أدي هذا وقوف الشلين يا إنه نص ميال ربا كل يا حنون يا دبات يا رفاض نقول قبنا بيش نشان يتبن دولران القادو يا لعكت قادنا يا المحران بام سوا حلال لعكت قادنا يا الحران وي كرفن حتى مك قذن كران والله بالله تلا إنجنير إبراهيم محمد عمر أيات شقينا يجسته تاي حما دنك شركتها شتيدا لا سينايو وحا جرا تاي لا ان ودوينك مركا او غوريسو ديورين كونستراكشن كا انت يا لا ان اي جيرتو تاي لا ان تاسي تي كا ايمانيسا هي كا ايمانيسا ماتيريال كا لا اديك سناي اي ودوينك لو غديسايو وهي كا ايمانيسا ان مان باور كا اما قلوينك ديساي ودوينك ان خبرت ولهين سيدا ودوينك او مركي هوري تندر كلو ترتماي نفتر كيدان كواليفيكيشن كلو كلا ساراي ويهي اي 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 انا صح اهين اهين وحالا ديسي ودوين كدن بي ايضا لديسي او بربورا جرا وحا كميدا ودادا ان صدنك ودادا صدنك وحاد استي شركات كونستراكشن او صوماليا تانا وحاد استي شركات كونستراكشن او ودنك ان توركشكا
waxa dareemaysaa labadooda quality-ga farqi ugu dhaxay. Hatta hadii scenario ahaan isaga mid yihiin biyo isku sii u maraan wadada dadabkii iska la mid yihiin oo dhaadheer iska ka wada siman yihiin hadda wadadaas waa burburtay tanna wali waa taagan tahay ayadoo dhibaato badan ay ku dhacaan. Waxa kale oo cajiib ah oo quality-ga xaggeedii aanan khibrad looma laha aan leeyahay waxa ka mid ah wadadan dabka ka degtay bakaara tagta. In fact sawiran ka hayo kulow daag doona maal aanu maray ayadoo jajabana arkay kadib markaan sawirada ka qaaday waxa ii soo baxay layerkii hore ee laamiga ee oldiga ahaa ee hore in la dul saaray laamigii cusbaa la dul saaray taasna waxa waaye typically wrong one markii construction road la joogo arrinkaasi qalad waay laami dhisan oo markii hore si burburan in laami la dul saaro ayadoo kii hore la fiiqin ama la xaaqin ama magaciisii asaga dhan la remove gareen yani ma aha luqadeyda ma aha luqad fakti waayo oo taalo waayo yani sawiradeedii ahaaya waa tagi kartaa adiga anas ahaan waa soo fiirin kartaa. Muqdishada maanta aan ku sugannahay marka aad kor ka eegto waa mid dhismaheeda iyo ay ka muuqdaan daaro dhaadheer oo aad u qurxan balse marka aad waddooyinkeeda soo gasho waa mid ay ka dheeriyeen shacabka dhexdegan oo waxa ay noqotay meel musqulo iyo bulacdo lagu sii daayo oo maamulkii talada waqtigan ka hayana ay si aad u dheeriyeen islamarkaana ay dayacaan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Warkan waxaa ku eegay magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Sheikh. Sanadkii 63-aad Soomaaliya waxay u diyaar garoweysaa udwaldigida todobaadka xurriyadda oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Maalmahan oo ah maalmo taariikh iyo muqle Soomaalida wadooyinka goobaha ganacsiga xarumaha dawladda iyo goobaha taariikhiga inta waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga todobaadka xurriyadda. Halgan dheer oo loo soo galay gobonimada maanta ay ku naloonayso ummada Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo u gaar ah ummada Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa ku jirta maalmihii ugu dambeeyey ee dabaaldega iyada oona astaanta calanka Soomaaliyeed si weyn loo muujinayo. Daljirka dahsoon ayaa astaan u ah geesiyaashii naftooda u huray halgankii xornimadoonka iyo goobo kale oo taariikheed sida xaawataako Sayid Maxamed Cabdulle SYL iyo dhagax turka ayaa sanadkan aad loo naqshadeeyey waxaana lagu xaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maxamed Cali Dhoore oo ah taariikhiyan waayo badan u soo joogay halganka Soomaalida ayaa ka sheekeynaya waayihii gobonimada. Calanka Soomaaliyeed markaan taariikhdiisa dib u raaco anigu waxaan goobjoog u ahay maalintii ugu horreeyday oo calan Soomaaliye leedahay la arkay la aqoonsaday oo ugu horreeyday 1954 12-kii Oktoobar ayaa waxaa laga saaray fiisha guberno. Anigu berigaas waa taagnay wiil yaran ahay aabbahayaa gacanta iga hayay. Waxaan istaagay meesha la yiraahdo kaniisadda jaranjarteeda aabbahay intay la fuulo oo kor ii qaaday. Markaasaan calankana fiisha guberna la saaray. Maalintaas 3 calana la saaray calankii Soomaaliya iyo calanka qaramada midoobay iyo calanka Talyaaniga 3 calan isla saarayeen meesha oo calanka Talyaaniga dhexda ku jiro kan qaramada midoobana geeska bidixdaago kan Soomaaliya geeska midigtaago. Maalintaas calan Soomaaliya horta noogu horreeyay oo aan aragnay ka soo soco haddana maamulaha la soo sameeyey wadada dowladan soo noqoyna ilaa baarlamaan soo soconay 1960-kii 26-kii Juun ayaa waqooyi asagana laga saaray isla calankan buluugga oo xidigta dhacda ku leh asagana hargeysa laga saaray 26-kii Juun. Anigu taas ma joogin laakiin cabar aan joogay maqallay igu tahay 1960-kii gurigan hadda agtayna ka muuqdo kaasa dalfaacha la dhihi jiray berigaas
oo Soomaalidu hadda u taqaan X baarlamaan guriga soo kaas Abdul Faaj la dhig jiray ayaa laga saaray habeenka 6 saac calanka anigu habeenka 6 saac markaa calanka la saaray nan gooyno 14 sano jiray waxaan taagnay isbitaal Raaba albaabkiisa asaa calanka aan kor u fiirinay 6 saac oo habeenimo laga saaray habeenkaasna aniga iyo nin adeerkayga ayaa isla taagnayna meeshaas oo isla socon ilaa waxaan taagnaynay markii calanka la saaray wixii ka dambeeyayna waxa bilaawday nalalkan cirka loo tuurayo bulalayrka aan la tuurayay waxa laga tuurayay guriga oo ku yiilay ilma Cabdi Rashiid ay deganaayeen agtooda meeshaasaa taalla yara ku aali jirtay taalladaas agteeda waxaa la soo dhigay madaafiic madaafiicdaasaa laga tuurayay niman Talyaaniya aa tuuraya xabadaha geedkaas cirka u ridaa qaar ka mid ah dadka Muqdisho ee u sii diyaar garoobaya munaasabadaha maalmaha xurriyadda ayaa ka hadlay waxa ay ugu dhigan tahay dabaaldegga xornimada ee 26-ka Juun iyo 2-da Luulyo 33 sano ee dalkeena oo burbur ku jira anagu meelna kama aadin oo qurbajoog maaha oo waxaan u soo joogay qax iyo qalalaaso iyo qabiil iyo qurun intaba dalkayga ugu bixin magaalada Muqdisho gaar ahaan u soo joogay maalmahan xurriyadda ee 5-ta bil iska kala horeeyo magac uyaal mooyaane xurriyadda hadda lama baha 33 sano magac uyaalkuna ma ahan mid hadda iyo had u dhow mid aan ka bixi doono in ay tahay sababtoo ah inta isdooratay mar walba waxay ku dadaalaan sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu sii kortuma lahaayeen barwaaqadaas aad ugu taagan waxaad qor isugu sidato ee midba u yeerto qabiil iyo qolo shisheeya ee uu rabo inuu dadkiisa uu ku gumaado kana iibsado dhiiggooda waxay idintaa damiir xumo 26-ka Juun iyo 2-da Luulyo markasta waa xul haddii aan idin micnay naftaan laba bahood naqan barkaaga ku siin lahaa calanku laba bahood ma noqdo waqooyina taasaan leeyahay maasha allah maalmaha xorriyadda caadi aad u fiican tahay waa dabaaldegay maasha allah 26-ka Juun waa isku diyaar garoweynaa hadii maalmihii hore iyo maalmaha waxa ka kala duwan yihiin wax kasta diyaar garoow waay laba oo munaasabad isku darsatay munaasabad meesha aan joogaa maalmaha aad iyo qorax badan tahay waa kana joogeeda isku dhigayaa maasha allah waa i diyaarsan yihiin wax walba insha allah waa isku diyaar garoweynaa dadka dhammaan waxaan u rajaynaynaa insha allah khayra u rajaynaa iyo maxaa ladhahaa diyaar garoow fiican maasha allah maalintan oo kaleento waxaa soo gaaro qof nasiib laha soo gaaro waayo calanka soomaaliya maalmahan aad ayuu qaali u sii noqonayaa sababtoo ah maalmaha xorriyadda ayaa bilaawtay maalmaha xorriyadda ayaa lagu dhex jiraa waa 26-kii Juun waa maalintii soomaali xornimada ay qaadatay maalmihii hore waxay ugu duuntahay maalmihii hore calanka soomaaliya waxaa jiray mid xoogaa iska raqiiso oo meelaha iskiya xorxoran laakiin haddeertaan qaali ayuu noqday waa ku dhahay calankan waa koonfur galbeed kanna waa soomaaliya kan koonfur galbeed waa anaa ka dhashtay kanna waa ku dhex noolahay soomaaliya maxamed sheekh cabdi soomaali cable tv magaalada muqdisho bangiga caalamiga ee Soombank ayaa magaalada muqdisho waxa uu ka daafuray adeega cusub ee mastercardka warkan waxa magaalada muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga nimcaan muxdiin cardoofe bangiga caalamiga ah Soombank ayaa xalay muqdisho ka daafuray adeega cusub ee mastercardka bangiga oo ay soo kordhiyeen macaamiisha ku xiran bangiga waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka ganacsato madaxda bangiyada culimo oodiinka iyo marti sharaf kale sheekh Cabdulxay sheekh Aadan oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay xafladda daafurka adeega mastercardka ayaa madaxda Soombank ku amaanay in bulshada Soomaaliyeed la socodsiiyaan halka ay dunida casriga ah marayso xafladda aan soo imaanay oo ka mid ah xafladaha rajnoolaynta ummada oo wax wanaagsan iyo qurux badan markii la sameynayo rajo gelinaya ummadeena ummadeenu inay tahay dad firfircoon oo dhuruf kasto ay ku jiraan shaqo abuur leh fikir leh waa wax aad iyo aad loogu farxo mid kale xawalaad iyo wax isgaarsiin meesha aan ka soo bilownay waad ogtihiino iyada oo waddankeena meel wax la soo maray lahayn ayay ganacsada Soomaaliyeed xawaaladahaasi iyagoo magaca sida ICRC-da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen qof waxoogaa meel looga soo diray reerkiisa xaggii degan yihiin yaa yaqaana halkaasaa laga soo bilaabay maantana mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeegaynaysaa gudoomiyaha guud ee Soombank Master Cabdullaahi Aadan Cumar
ayaa tilmaamay in adeegyada ay soo kordhiyaan iyo xarumo cusub oo dhowaan ay ka furi doonaan guud ahaan magaalooyinka Soomaalida ay ku dhiirigelinayso taageerada iyo garab istaagga ay ka helaan macaamiishooda. Nagala soo qaybashay shirkan ama xafladan maanta oo uu hoggaaminayo Governor-ka Central Bank, runtii without Central Bank-iga bunuugta ka jirto Soomaaliya oo ka mid ay tahay Soombank, waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurtagashay. Marka runtii aad baan uga mahadcelinaynaa Governor-ka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industry-ga ama financial sector-ka waddankan. Aad ula xarbiyeen oo kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency, for the support and giving us the good environment for doing the services and providing the services to the community. Gudoomiyaha midowga bangiyada ee SBA, Mudane Yaasin Cibaar, ayaa ka sheekeeyey isbeddelada ay soo mareen bangiyada Soomaaliya, sidoo kalena Soombanki kaga mahadceliyey hirgelinta Mastercard-ka oo bulshada Soomaaliyeed fursad u siinaya in ay la jaanqaadaan caalamka. La soo kordhiyey SoomQR oo ah asina adeeg kale oo qoqobnaanti iyo in aan sidoo kale marka aad tagtid meel aad wax ka gadeynaysa ada supermarket aad ku arkaysid POS tiro badan, codes tiro badan aad ku arkaysid, laakiin insha Allah ta'ala in few months la heli doono hal QR code oo aad u isticmaali kartid dhammaan bangiyada iyo shirkadaha mobile money bixiya dhammaantood la wada isticmaali karo iyo walletiska. Ayadana waxaan isla leeyahay waa achievement kale oo aad iyo aad u weyneed. Waxa kaloo soo socda ayadana insha Allah ta'ala Somali Payment Switch insha Allah ta'ala gudoomiyaha aan isla leeyahay ayadana uu kor istaagi doonaa iyo service-yada ay qaban doontaba intaba. Marka waxa ka socda in aan la jaanqaadno adduunka, in aan adduunka gaarsiino Soomaaliya meeshay ku ogaayeen inaysan ahayn maanta ay marayso inay Mastercard iyo Visa card iyo ala soo bandhigayo adeegyadii ugu dambeeyey ee adduunka. Soombank inay ku soo biirto bangiyada bixiyana aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cali Cabdi Gabeere, oo ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday xafladda daafurka Mastercard-ka Soombanki, ayaa Soombanki ku bogaadiyey bilowga Mastercard-ka Soombanki, sidoo kalena ganacsatada iyo bulshada kaga codsaday inay ka mid noqdaan macaamiisha bangiga. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo una mahadceliyo walaalaheen Soombank oo soo kordhiyey adeegaas Mastercard. Aad ay ugu mahadsanyihin dadaalkooda iyo waxaan ku irahdaa kawlgelidda ay ka howlgaleen inay Mastercard bulshadeena u soo bandhigaan. Ujeeddaduna ay tahay in la tuso keliya maahine inteena meesha fadhiday inta kale oo maqanba inaan akoonno ka furano si Mastercard-kaas aanu isticmaalno, inaan ku caawinana meeshay ku jirtaa oo maahin adeeg inuu meesha iska yaalle anaga dhammaanteena aan garab siino insha Allah hadii la iraado. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa soo xiray xafladda daafurka Mastercard-ka ee ay soo kordhiyeen Soombanki, waxaana uu xusay in bangiyadeena ay maalinba tallaabo u qaadaan dhanka horumarka, Soombankina ay door muuqda ka ciyaartay. Anigoo ku hadlaya magacii bangiga dhexe, sidaa ogtihiin bangiga dhexe waa hooyada bangiyada oo dhan. Bangiga bangiyada la yidhaahaa marka waa hooyada oo kaluu ka dhigan yahay. Hooyadu caruurteeda ma kala jeclaa. 13 bangi baan leenahay, 13-kuwa waa jecelahay. Markaanu aragno sida hooyaduba samayso hal ilmo oo ilmaheedii ka mid oo najaxay ama meel maqaam wax cusub gaadhay oo ku sii faraxna, inaan aragno maanta Soombank oo adeeg cusub soo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard, aad bay na farax gelinaysaa. Bangiyaduna iyo adeega bangiyaduna maalin walba uu sii kordhaya. Ugu dambeyntii, Soombanki waxaa la aasaasay 15 July sanadkii 2019, waxaana aasaasay xawaaladda Tawakkal oo ka mid ah xawaaladaha ugu faca weyn dalkeena Soomaaliya. Nimca Muxuddiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Qodobkaasi ayaa daawad iyo ugu dambeyn wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable si gaar ah studiyadiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinayaa anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigoo dhammaan wariyeyaashii la qayb galay tibinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.